الرحمن الرحيم سلام كدب إنك استوى شقادة سفارة دو تعالى يا الله قرن كانوا هينو يدخلك سفارة دي يا لبا أنا وحين المواطنين توجد شباب نور بعينته حتى أنا وحي كفر سوى يدين أنا تتك وعدينه هذا لو جدي حلبا مستفيع أحمد عبد الله وكمدة حلبا ندع السبع كلها وكل هذا الشمرد سمعنا أنا إلى دورتي دوان مثل هذا قرن كان كم مثل هذا كيتوبي وما حمد جارو حسبي شخصي كور iyadoo siyaasad aragti siyaasadeed wadaaga hase yeeshee waxaan matalnaa guud ahaan muwaadin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhashay oo dalkan ku sugan ama yimaada annaguna eegayna martabada iyo masabka oo hayo hase yeeshee u eegayna inuu yahay muwaadin u dhashay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya saas dartiina aan ugu adeegno adeeg kasta oo nooga soo baxdo iyo garab joogsi kasta oo safaaradda uga soo baxdo tiraan aad u lahayn oo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ba maalin walba soo gala kana baxa dalka Ethiopia hadii marka muwaadiniintu abasho ka timaado ama ay wax la kulmaan ama dhibaato ba noqoto ama waxaanay jecelaysan la kulmaan waxa jira hannaan safaarad ahaan nolosha soo xiriiro kuwaas oo isugu jira in safaarada la yimaado in telefoonada safaarada soo garaaco in telefoonada diblomaasiyinta iyo masuuliyiinta safaarada la soo hadlo xildhibaanku markii hadaba uu dalka imanayay ama Ethiopia imanayay kamaan warahaynin isagoo magaalada jooga Addis Ababa ku warhelay waxa ka mid ah masuuliyiinta aan safaaradan ku marti qaadnay inay eray ka jeediyaan sidoo kalena aan ku maamusnay munaasabad loo qabtay ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan shaqaalaha dawladda oo waxbarashadoodii soo gunaanaday halkaas uu nala joogay halkaas uu naga qayb galay arinta xaliga uu sheegay xildhibaanku wax alla waxaan ku ogeyn ama aan kala soconay ama aan ku ognahay ma jirto xildhibaankuna ma soo caban isaga sidoo sheegay wax ku dhaceen ma soo caban nooma iman safaaradu meel ku taalla ma garan waayeen telefoonkayga ma garan waayeen telefoonka safaarada iyo masuuliyiinta kale ee diblomaasiyadda kale safaarada ma garan waayeen hase ahaatee waxa jecel dadka inaan u cadeeyo meel alla meel dacwad iyo cabasho iyo wax ku dhacay ku soo wargeliyay safaaradda in aanay jirin halka xildhibaanku leeyahay telefoonkii buu naga xidhay safiirku ama safiirku xigeenku naga xidho barqad ahay waxaan jecelahay dadka u cadeeyay arrintaas waa ma jirto maalintii boqol telefoon wax ku dhaw oo muwaadiniinta ama telefoon shaqaaba ay soo gala inta baan ka jawaabnaa waxaanan uga jawaabnaa hadba sida ay ugu baahan yihiin safaaradda hase yeeshee waxaan jecelahay telefoon xildhibaanku leeyahay soo galay inaanu jirin telefoon xildhibaanku leeyahay ugala soo haday inaanu jirin telefoonkayga xidhanna inaanu jirin taana inaan cadeeyo ayaan jecelahay waxaan soo arkaa inay tahay foodsaaro iyo afgubaadsi oo xildhibaanku doonayay inuu ku galo loolanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa yaalla taasoo aan qabo xaqiiqata marka laga hadlayo inay kala duwan yihiin matalada aanu qaranka matalno ee dalka Ethiopia ama safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda guud ahaan matasho waxaan jeclahay sidoo kale inaan xaqiijiyo ama aan dadka gaarsiino in haddii ay dhacday sidii isagu sheegay hadiiba ay taasi dhacday halka maanta kaliya xildhibaanku anigoo baxsan in arkisa tagay isagoo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo sumcaddii iyo karaamadii dadkii soo doortay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama taliyisita inuu dhiib yaraan kaga dhoofilaha madaarada haddii dacwadaasna soo gaarnaa sababtoo ah iska day isagoo xildhibaana oo xasaanad iyo magacsitee qofka shacabkii caadi ahaan Soomaaliland baanaan u ogolayn inaan xaqtini gaadho ama waxyeelo kasoo gaadho dalka Ethiopia gudaheeda hayeeshee xildhibaanku isagaa sidaa doortay baan u fahmay waxaan se jeclahay in xaqiiqda jirta iyo ma jirtada la kala reebo xildhibaankuna waxaan jeclahay oo doonaya inaan u sheego oon dadka maqashiiyo in arrinta wax alla waxa uu ka sheegay ee xaggeeda khusiisa ama dowladda khusiisa inaanay haba yaraatee jirin umana aha wax na qabta oo noo cuntama safaarad ahaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan intaaba xildhibaan Mustafa waa nin dhalinyar oo daayara oo saaxiibnahay oo runtii wax bartay waxa uu mustaqbalka leeyahay siyaasadda Soomaaliya waxaan jeclahay markii xildhibaankeena xasuusiyay cid kasta oo dhageysatay war markeenu dhalinyarnahay ee daayarnahay dibba loo noolaan doonaa ayaynaan u jideynayn jiilkeena naga dambeeya in hay'adaha qaranka iyo waaxyaha qaranka marka la soo gelayo in nidaamkan lagu soo galo hadallada ma jirtada aana la kala reebo waan dareemi karaa xumada iyo kuleelka loolanka siyaasadeed ee gudihiisa yaalla hay'ashaa hilmaan xildhibaan in halkan waxa yaalla qaranka dantiisa guud tahay in waxaad tiraahdo iyo majirtideedu sheegna ay taabanayso qaranimadii guud oo ay ka duwan tahay loolanka gudaha yaalla sababta loolankaasi bari buu dhammaan waana naga noolaan doonaa marka la jeclayo ku celiyo arintaas oo ma jirto waxaan halkan jeclayaa marka la ka yiraahdo arintaasi wax alla waxaan kala soconayo waxaan ku ogeynayo wax ka jiraatoona
inaanay jirin meel uu xildhibaanku nagu soo xiriiraan jirin haddii dhici lahaydna waajibkeeda iyo jidka qaran ee aanu ku matalno ummadda ayaanu mari lahayn. Wabillaahi tawfiiq.